horta shanta nin oo taagan oo doorashada u taagan kun waa isku qabiil hal qabiil wey. Gabana Mandera waxaa ka soo gelaya qabiilko, qabiilka Garo la dhaho unbaa gabana ka soo geli. Garo, hal inta la taal min masiidin baad ahayd, waxaad aragta baad carabka u dhiganahay laqay. Fiiro Wajeer, gabana waa dagoodi, dubiti gabana waa ajuuraan, sanata waa ajuuraan, ogaadeen waa dubiti gabana, nuna reebo ogaadeen. Mandera maxaa u diiday, maxaa u diiday hal nin oo murilo ah dubiti gabana aad siiseen. Speaker waa Gare, Governor waa Gare, Woman Rep waa Gare, Senator waa Gare, Sideed Wasiir waa Gare, dhulka iyo cirku waa Gare, dadki kale aw awa mada kale sida Wajeer oo kale u shaqeeya. Shanta nin horta waa shan nin oo isku mabda, waa 97% waa wada milyoneers. Shanta nin oo tartamayso miisaan anaa saare kulli 97.5% ay noqdeen. Shan kale hareysana ma ah in ilaahay kale reebana ugumu duceynay ha tartamaan. Soomaalida baahnayda u xili markaas waa billaahi an all boy from Wajeer High School 1977-78 ba Wajeer aan ahaa. Wajeer baan joogu jiray, Wajeer qabiil ma jiri jirin, Wajeer qabiil ma jiri jirin. Carab baa taajir u ahaa, taajirinteeda carab baa u badneyd. Wajeer Ramadaanka markii la gaaray ilmaha Mandera ka tagood secondary school Wajeer ka akhristo waa lagu dagaalami jiray. Anaad ilaa furi, anaad ilaa furi. Maalin Wajeer aan tagay, waxaan tagay Wajeer oo qabiil qabiil loo kala degan, waa very ugly. When I was in Wajeer, qabiil ma qabin Wajeer. Laangaabnimay ku rideen, qabiil iyo qurun bay ku rideen. Uqubadiisaa ku dhacday, isaa ka dhex qaylinaya Wajeer. Wajeer laami iyo biyo iyo barwaaqo ahayd shanta sano horeys. Shanta sano dambe abaad iyo biyo la'aan iyo oksijiin la'aan iyo wareer iyo musuqmaasuq iyo corruption baa ka dhacay. Gabanagii dambe oo Maxamed Cabdile dhahay waa la eriyey, waa tii impeachment lagu qaaday, waa la qeynay. Waxaa la yidhi Maxamed Cabdi waa corruption, waxaa lagu bedelay hise dubiti. Dubitiga wuxuu noqday ku kasii darayba Maxamed Cabdi waa wuxuu noqday Shariif Shariif Cabdisamad noqday. Kii dambe dubiti gabanaga ahaa loo dhigay meesha Maxamed Cabdi 10% uu qaadan jiray 25% uu gaarsiiyey. Marka Wajeer waxaa habaaray Axmed Jiir, nin kala dhaho gabanaga u horreeyey ayaa habaaray. Uqubadiisa ku dhacday, madaxweynaha Wajeer imaaday 2017 Wajeer aan joogay. Wajeer waxaan ahay old boy oo Wajeer secondary school ka baxay 1978. Wajeer waxaa lagu saxaroon jiray baaldi. Wajeer oo si wajil isticmaalaan maan loo tagay jidadka kulli laamiyaal wa Wajeer oo dhisanta horumar yeelataan tagay. Haddana waxaa la sheegayaa oxygen in lala'yay dadka koleerada ay ku dhacday oxygen loo waay oo ceelwaaq loogu qaaday oxygen. Taas waxay yeelaysaa corruption iyo qabyaalad iyo qurun roo Wajeer ay sameen. Uqubadaas iyagaa shaqaystay jiiha soo celiyaan hadday rabaan. Haddii la rabo horumar in la gaaro, ninka Jiir la dhahayo oo laangaabka ahaa soo celiya, wabillahi tawfiiq. Maxaa Cabdiheed la soo celisay warka haddii la soo celina 4 bilood waa kud ka guro qanjo u guro Maxamed Cabdi iyo dubita gabanigiisa iyo kulli taala tuuro. The whole system was corrupted. Jiir ninka la dhahayo la soo celi. Jiir waxaan ku dooranayaa shanti sano u horreysay wuxuu ahaa county number 1 Wajeer. Shanti sano u horreysay Wajeer county number 1 ahayd. Fiir hadda Mandera shanti sano u horreysay waa la boobay. The first 5 years Mandera qabiila boobay 21 elders, 21 qabiilka Mandera heeso gabana uu ka dhasay 21 elders ay sameystaan. 21-kaas nin baa boobtay shanta sano hore. Shanta sano waa shaqeeyey gabaniga Mandera, waa ka muuqataa. Wajeer shanta sano hore waa shaqeeyey, shanta sano waa eber. Garissa waa alif laamin, tii horena ma shaqeynin, tanna ma shaqeynin, waa from 0 to 0. Nadiif jaamac wuxuu ahaa corrupted, kan waaba ka darayba because Garissa waxay ahayd provincial headquarter. Biyaha wuxuu ka soo baxo, markay soo baxaan meel ay maraan male. Garissa walaa kala carraa biyaha markay soo butacaan. Marka anigu waxaan leeyahay Garissa wax macquul ha doortaan, min macquul ah oo dantooda gartaa ha doortaan qabiilka iska daayan. Wajeer soo maho uquwada hayso waa tii Jiir, Jiir ha soo celiyaan.
gaari bandheera soomaa علي روى سنتي سنوها كربتا دوها سنتي سنوها دي دالي